فيلم كان مانتا نوحو كبلاوانيا قبل لما عابانينا تاسو الإلدن عن عذر كتارات سايدروم عذر كان نوحو قفك أو كان أنو سمعين رغداغي أهل الله أسن حكمين كرين معلم مع المحكمة النين وحي أصاب بحث أن الشيخ عصب كتلب إسكول ما دامي إنو ليش يذكر يون جرتين إسكول كشيخ السلوك أن يعاوس عرورتا مركي ما مولي أو أغري أرجي قادن وحو آدو اللعي وحب رشيد هير كسرا وحو ندمع أنو سدق دي وشي قاليسي لكن سنسيد برنان وحي بلاوس أن سمعين رغداغي دي لياب كلهاي maamuli ayaa markaas weydiinaya sababta ay waxa u sameeyay kadib wuxuu ogaanay inay dareemayso xanuun ninka neerba ah si aad dadteen wuxuu dib uga laabanayaa go'aankiisa wuxuuna markaa u dhiibaa feelalka asagoo markaas u sheegay inay mar dhow soo wici doonaan markii naan ay istaagsi u baxdana macallin ayaa la hadlay ayadoo wuxuu u sheegay inay ku adkaan doonin ayadoo san ay shaqo macallinimo sababta xaaladan ay ku jirtay darteeda kadib wuxuu kula talinayaa inay meel kale shaqo karaan si aad dadteen waqti badan ka malumi doono kadib nayna ayaa ugu maad celinaysa sidaas wixii u sheegaysa inay hadalkaas sidoo kale aysan xirfadan weligay ka tanaasulayn intaas kadib nayn waxay ku soo laabanaysa guriga laakiinse weli waxaa ka go'an inay wax badan barato sidoo kale nafteeda horumariso waxayna mar walba diirada saari jirta hadafkeeda kaas oo inay noqoto macallimad waxayna maalinba aadaa wareysiyo looga qaado shaqooyin waxayna rajaynaysaa inay maalin un la aqbali doono laakiinse nasiib darro markasta waa la soo diri jiray intaas kadib waxaa arkaynaa markii naan ay yarda ayadoo weliba iskuulka dhigan jirtay waxayna markaas xitaa hal dhibaatoon jirta caay aflagaada ay kala kulmi jirta ardayda isku fasalka ahaayeen maalin maalmaha kamid maamul iskuulka ay u sheegay inay wacdo hooyadeed si ay uwada kulmaan markaasna wuxuu u dhiibaa feelashii gabadheed isagoona ku dhahay nayna waa inay aadaa iskuulka ay dhigtaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo hooyadeed markii guriga imaada kadibna ay ninkeeda u sheegtay hadalkii uu maamulaha ku soo dhahay aabihii ayaa isagana sheegay in maamulaha uu warkiisa saxan yahay waxayna u muuqataa in aabahan isaga xataa uu necebyahay gabadhiisa xataa markaas nayna waxay afka gashin jirta dhar badan si ay isaga ilaali socodka aysan xakamayn gelin kaasuu afkeeda kasoo baxay aan ku soo laabana waqti xaadirkan waxaa arkay naan iyo qoyskeeda markaan waqtigooda qaadanayo aabeedna wuxuu la hadlaa ayada wuxuuna u sheegaa inuu ayad u soo hor shaqo ay ban ka shaqaynayso laakiinse naan way diidaysaa waxayna sheegaysaa inay rabto oo kale inay iskuul ka shaqayso aabeed ayaa markaas ku mahadsanaya ayada wuxuuna u sheegay inuusan jirin iskuul aqbalaya inuu shaqaalaysa ayadoo weliba xaaladan ku jirto naanna aad ay ugu xanaaqaysa hadalladii aabeed waxayna ka istaagaysaa cuntadii ayadoo aanan dhammaynin muddo kadibna walaalkeeda ayaa wuxuu u sheegay in maamulihii iskuulkeedii hor uu soo wacay taleefankeeda naanuna si degdeg ay ugu soo carareysa si ay ugu jawaabto isaga arrinta ka yaabisa ayaa waxeed markii maamulaha uu sheegay in laga rabo inay imaado iskuulkooda sababta waxaa jira macalin ka tega iskuulka sidaa darteedna waxay ku qasbay in booskiisa ay qof kale u magacaabaan naanna waxay aad ugu farxaysa inay fursad u hesho inay ka dhabayso riyadeeda waxayna markaas maamulihii u sheegaysa inay isla beri wareysi ugu imaan doonto maalinta xigta naan wixii ay saxafiiskii maamula waxayna ugu horreyn ka cudur daarnaysa xanuunka haya ayada macalimiinta agteeda fadhi aragtideeda kuma aysan faraxsanayn gaar ahaan macalin la dhaho waadiya ayaa ugu darnaa laakiinse maamulaha ayaa aqbalaa in la qaato ayada wuxuunu arkaa inay tahay qof hami sare leh sidoo kalena wuxuu ogaa inay isbedel waaweyn ku keenidooda iskuulka intaas kadib maamulihii ayaa markaan weydiinaya sababta ay u rabto inay ku shaqayso macalinimada ayadoo weliba xaaladan ku jirto kadib naana ay waxay u sheekeynaysaa sheekadeeda markii yarad iskuulka dhigan jirta dhammaan ardayda isku fasalka ayna waxay ku maasan jireen ayada xataa macalimiinta ayaa ku camirin jiray maalin ayadoo ka qayb galaysa xaflad eegina iskuulkoodana ayadoo dadkii wada aaminsanayn naana ayadana waxay samaynaysa cod la yaab leh dhammaan dadkii meesha joogana waxay soo fiirinayaan ayada markii xafladii tiyaatarka ay dhammaatan maamulihii iskuulka ay imaanaya wuxuuna u sheegaa naana inay masrax imaato haddii ay rabto inay hadasho wuxuuna weli sii wada inuu weydiinayo wax ku saabsan xaaladeeda si ay ogaadaan dhammaan ardayda iyo macalimiinta inaysan ayada isxakamayn karin wuxuuna u ballan qaaday in laga bilaabo maanta in iskuulka oo dhan ay u dhaqmi doonaan sidii ilmo caadi ah kuwaasoo la mid caruurta asaageeda oo kale kadib naan ayaa markaas u sheegaysa inay doonayso inay noqoto macalimad si ardayda u barto inay noqdaan dad wanaagsan sida asaga oo kale hadalkaana maamulihii iskuulka aad ayuu la dhacayaa intaas kadibna wuxuu usoo waday inay soo wada booqdaan fasalada iskuulka naanna waxay arkaysaa inay iskuulka u yahay mid aad u heer sareeyo dhammaan ardayda iskuulka dhigatana waxay caruur ay dhaleen dad taajiriin ahaa marka laga reebo hal fasal fasalkaasna magaciisa wuxuu ahaa 9F dhammaan ardayda fasalkaas ku jirtana waxay kasoo jeedaan qoysas danyara iskuulkaana mar dhow ayay imaaneen sababta iskuulada ay dhigi jiraan ayaa laga soo xiray sidaa darteedna dowladda waxay soo saartay go'aana in dhammaantooda la keeno iskuulkan intaas kadibna maamulihii ayaa u sheegaa in naanay ayada mas-uul ka noqon doonto fasalkan laakiinse ugu horeyn waxaa uga digaa in ardayda ay yihiin kuwa caajis badan sidoo kale akhlaaqdoodu waa ay xun tahay laakiinse naana aad ugu faraxsanay shaqadan waxayna u sheegaysaa inay awood u yeelan doonto inay si fiican ula macaamisha caruurtaas kadibna waxay kasoo tegaysaa asaga kadib naana waxay aadaysaa masraxii kaasoo markii ayrad ay ku dhex hadlaysay dhanka kale koox arday oo wax ay ka cabsadaan aysan jirin ayaa soo galaya meeshii waxayna bilaabaan inay sigaar ku dhex cabaan ayagoona sidoo kale turub ku dhex ciyaaraya meesha sidaa darteed naana islamarkaasba waxay xaqiiqsanaysaa in caruurtan ayin kuwii loo sheegaa inay wax barto laakiinse inkastoo qaabkoodii sida ogyihin aysan ahayn mid rajo leh haddana naan waa idhool cadaynaysa waxayna ku faraxsanay inay shaqo macalinimo heshay markii la gaaray waqtigeedii xiisadeedii ugu horreysay ku qornaydna naana fasalkii ay soo galaysaa laakiinse dhammaan ardayda ay soo wada daahay ayagoona wax dareenaysiin inay joogtay iyo in kale kadib naan waxay bilaabaysaa inay isbarto ayaga laakiinse ardayda ayagana waxay bilaabaa inay ku qoslaan ayada dhawaaqidii ay samaynaysa darteeda sidaa darteedna naanina waxay uga warmaysaa wax ku saabsan xanuunka taarate waxayna u sheegaysaa inay waxaan ayin wax aysan ayada xakamayn karin dhammaan ardaydiina waxay dareemayaan xoogaa naxariis waa inay joojiyaan inay ku maasaan macalimadooda kadibna ayadoo rabto inay kursiga ku fadhiiso ayaa meeshii ay ka dhacaysaa
ardaydiina waxay markii bilaabay inay ku qoslaan laakiinse markaan nayn ay waxay isku dayaysaa inay ka faa'iidaysato arrintan kadibna ayadana waxay bilaabaysaa inay la qoslasho ayaga muddo yar kadibna arday xariifa oo lagu magacaabo akshi ay wuxuu la dagaalamay arday kale orodka fasalka 9F kaas oo lagu magacaabo atish sidaadarteed maadaama atish asxaabtiisa ay banooni ka jeexeen wiilkii laakiinse macalinkii waadiya eemaanaya wuxuuna atish u soo waday xafiiskii maamulaha si loo ciqaabo intaas kadibna waxaa arkay inaana oo isku dayaysa in ardaydii soo jeedisay ula socdaan ayada laakiinse wax danayna ma aysan siinin hadalkii taas bedelkeedina waxay sii wadaan ciyaartii waxayna ku sameynayaan barankiyaal sidoo kale waxay macalimadii maskiinta sawiradeeda ku dhejinayaan derbiyada ayagoo weliba koos qoraa nambarkeeda sida dadkeedna qof walba ay iska soo wacay maalin maalmaha ka midna waxay keenayaan sanduuq ay ka buuxeen kubado yaryar iyo walxaha qarxo kadibna markiinaan ay fasalkii soo gashay sanduuqa ayaa qarxay isagoo weliba sameynaya dhawaaq aada u dheer sidoo kalena waxaa jabay muraayadihii fasalka intaas kadibna maamulihii markii u ogaa sida ay wax u dhaceen isla markiiba wuxuu ardaydii fasalka naanaf u soo waday xafiiskii si uu u ciqaabo laakiinse naana ayaa ka dabaabanaysa si ardaydeeda u difaacdo waxayna u sheegays maamulihii in qarxani ayay samaysay weliba ayadoo markaas isku dayays inay samayso tijaabo cilmiyaysan oo ay ugu talagashay ayaga maamulaha asaga xataa wuu ogaa inay been u sheegayso laakiinse waa u iska cafinaya sababta ayada ayaa difaacaysay kadibna ardaydii waxay kusoo laabanayaan fasalkooda intaas kadib maamulihii ay la hadlayay naana asaguna u sheegay in ardaydan aysan wax rajaa lahayn sidoo kale aysan saxayn in la difaaca ayaga naana ayaa markaan ka codsanaysa maamulaha in la siiyo fursadii ugu dambeysay u cadaysa waxtarkooda sidoo kalena ay u beddeshay habdhaqankooda laakiinse maamulaha ayaa u sheegaa inay haysato fursad 4 bilooda ilaa uu sanad dugsiyeed ka dhammaanayo naanna waxay ogolaanaysa arrinkaas kadibna waxay u qaadanaysa inay sharad tahay oo kale markay kusoo laabato fasalkiin ardaydii si xushmad leh ayaa markaan u fariisanaya waxayna ugu mahadcelinayaan wixii ay u samaysay ayaga dartooda kadibna naana ayaa la hadlaysa ayaga waxayna u sheegaysaa inay doonaysa inay ku aragto meel ka wanaagsan meesha hadda ku sugan yihiin kadibna alaabteeda ayay soo aruursanaysaa waxayna u sheegaysaa inay beri dib isugu soo laaban doonaan laakiinse haddii beri fasalka imaado sidoo kale imaan waayaan markaas kadib waxay u sheegaysaa inay shaqada iska casili doonto sidoo kale iskuulka isaga tegi doonto maalinta xigta ayaa la gaaraya laakiinse naana waxay imaanaysaa fasalkii sidoo kalena waxay arkaysaa inaysan qofna joogin kadibna waa ay ka rajo dhigaysaa waxayna dareemaysa in kuwan ay waqti badan isaga lumisay isla markaasna masarwaadii fasalkiisa aada ayuu camirnaa dhammaan ardaydiina waa ay joogeen waxayna si fiican ula socdeen casharkiisa laakiin silan filan naana ayadana waxay arkaysaa in dhammaan ardaydii ay fasalka soo buuxiyeen waxayna dareemaysa farxad aada u badan sababta waxaa muuqata in markaan la wadi karo laga soo bilaabo maalintaas wixii ka dambeeyay naana waxay go'aansanaysaa inay isku dayays inay habab kala duwan ula dhaqanto ayaga si markaas ay ugu dhagtayn ayagana diirad saaraan casharadooda kadibna waxay dhammaan ardaydii geenaysaa barxadda iskuulka ayagoona halkaas u sharaxaysa casharkii fiisigiiska weliba qaab madadaalo ahaa kadibna maalintii kulanka waalidiinta ardayda ayaa la gaaraya naana ayaa fasalka iska dhex birisa ayadoona sugaysa inay la hadasho qoysaskii ardaydeeda laakiinse waxay la yaabaysaa in waqtigii uu ku dhammaaday sidoo kale hal waalid xataa uusan fasalkii ugu imaan waa waalidiin ardaydii ka daran dhanka kalenaana ayadoo sii socota waxay la kulmaysaa masarwaadiya asagana wuxuu ku mahadsanaya ayada sababtoo casharadii ardayda ugu dhigaysa barxadda iskuulka wuxuuna u sheegay inay kasii fiicnaan lahayd haddii cunug walba ay gurigiisa ugu tagto oo halkaas wax ku barto laakiinse nayn haba yaraatay wax xanaaqa maysan ku dareemay hadalkiisa taas bedelkeedna waxay u qaadanaysa ereydiisa inay waano u yihiin oo kale kadibna waxay meeshaas ka helaysaa fikrad cajiib waxayna markaas kadib u soo baxaysaa inay arday walba gurigiisa ugu tagto si ay qoysaskooda ula kulanto laakiinse markiinaana xaafadoodii soo gaartay waxay aada ula yaabaysaa meelaha ay ku nool yihiin waxaa intaas sii dheeraad qaar ka mid a ardaydii ma aysanaysan biyo gurigooda u yaal oo ay cabaan sidaa darteedna waxay ku qasbaan inay waddooyinka istaagaan si ay biyo u soo dhaamiyaan intaas kadib naana waxay booqanaysa arday walba gurigiisa waxayna aada ugu xumaanaysaa dhacdooyinkii ay soo aragtay maalinta xigteen naana waxay su-aalaysaa iskuulka kadibna waxay isu keenaysaa dhammaan ardaydii ayadoona markaas kala hadlaysa mustaqbalkooda laakiinse ayagana waxay u sheegaan in iskuulkan waxbarashadiisa aysan waxba ka bedelayn ayaga sababtoo ma jirta xataa hal maado ay ku fiican yihiin naanna waxay markaa awood u leedahay inay u caddaysa inay qaldan yihiin waxayna ku dhahaysaa in mid kasta oo ayaga ka mid a uu hibo gaar uu leeyahay kadibna waxay u sheegaysaa in wax kaliya oo loo baahan inay tahay in la daryeelo oo keliya dhammaan ardaydiina waxay ku qancayeen hadalkeeda intaas kadibna waxay u sheegaysaa arday walbo ayaga ka mid inuu waqrad u keeno kadibna ay meeshaas ku qoraan cabsida ay qabaan iyo waxyaabaha ay necab yihiin waxayna rabta inay dhiirigeliso ayaga waxayna sidoo kale bilaabaysaa in ayada xataa ay qorto warqad ku saabsan wax inta badan ka cabsooto kadibna waxay warqadii u laalaabaysaa qaab diyaarad camala waxayna u sheegaysaa in ayagana ay sidan camal ay sameeyaan kadibna waxay soo aadeen saqafkii iskuulka si ay waraaqihii u tuuraan kadibna naana ay ardaydii u sheegaysa in hadda kadib aysan cabsoonin samarkaasna aysan ogolaan doonin in qofka hor istaaga ayaga kadibna laabta ayay gelinaysa arrintaasna waxay ka dhigaysaa caruurta inay aada u xiiseeyaan sidoo kalena xiisaha ay u qabeen waxbarashada ayaa wuxuu bilaabay inuu sii kordho islamarkaas naana waxay sii waday inay sameynaysa qaabab kala duwan ay ugu sharaxaysa casharada taasoo ku dhigaysa inay aada usii jeclaadaan sidaa darteed maser waadi markii u arkan caruurta ay bilaabaya inay si fiican isku bedelaan aada ayuu xanaaqaya wuxuuna dareemaya maseer maalin maalmaha ka midna atish isagoo asxaabtii iskuulka ay dhex socdaan
wuxuu la kulmaya gabar ku socota fasalkii Mr. Wadia. Gabadhan waxay u muuqataa in Wadia uga helay ayada, isagaasna gabadha ayada xataa waxay rabtay inay wax badan ka ogaato ninkan. Inkastoo asagu iska ah wiil faqiir ayada inay kasoo jeedo qoys taajiriin ah, kadibna waxay soo bandhigaysaa inuu raac laabka si uu arko project cusub oo asxaabteeda kala shaqeynaysay. Ayagoo dhex ku sii jirna waxay u sharaxaysaa project-tigooda, isagaasna waxay u sheegaysaa inuu yahay tartan aad weyn kaasoo weliba ay uga qayb gali doonto heer qaran. Si kastaba ha saaxiibkeeda Akia mar walba dhibaatooyin jira carruurtan, asagoo weliba u sheegaya in dadkan aysan fahmayn sharaxaadeeda. Isagaasna gabar kasoo jeeda fasalkiina Nefaysa markiiba u jawaabayso, ayada weli u tilmaamaysa qalad ku jira mashruucooda, weliban waxay u sharaxay sidii qaladkaas ay u sixi lahaayeen. Akia arrinta aad u la yaab sababta gabadh waxay sheegaysaa waxay baayeen wax runa. Intaas kadib fasalkiina Nef ay ardaydii kale si fiican u caawinaya ayagoo weliba la yaabanayo. Kadibna Mr. Wadi ay meesha imaanayo, wuxuuna aad u la yaabay in arka ardaydii fasalkiina Nef uu la joogto ardaydiisa. Isla markaasna wuxuu si xun ula hadlay Atish asagoo weliba ku mahadsanaya sababtoo Atish wuxuu ka shaqeyn jiray farsamada baabuurta. Kadibna carruurtii Nef ayaa baxay ayagoo weliba dareema in laga sareysiinayo ardaydii kale. Maalintii xigtayna Atish iyo asxaabtiisa ayay ku joogaan maktabadda, waxay isla markaasna u arkeen Akshay. Isagaasna Akshay wuxuu ku mahadsanaa Atish ilaa labadu ay bilaabaan inay dagaalamaan. Kadib isla markii Banana ay meeshii imaanaysa waxayna kalcelinaysaa ayaga, waxayna Atish ku amrinaysaa inuu fasalkiisa u laabto. Isagaasna Atish isagoo xanaaqsan wuxuu ku eedeynayaa in mar walba ay ka taxadirta carruurta taajiriinta ah. Nana hadalkan aad ayuu saameynayaa, kadibna ayadu xanaaqsan waxay isku dayaysaa inay rabaxdo laakiinse waa iscelinaysaa. Kadibna Mr. Wadia u sheegay Nana in ardayda aysan wax rajo lahayn, laakiinse ayadana waxay ku adkaysanaysaa in ardaydan ay ardaydeedu yihiin, sidoo kale aysan u baahnayn in qof kale uu soo faragishto. Maalintii xigtayna Wadi wuxuu isu keenayaa macalimiintii maamuliya asagoo weli u soo bandhigaya mashruucii tartanka. Isagaasna Akia ayaa qofka soo jeedinayay, kadibna ayagoo aad u lacsan qaabkii wax u soo jeedinayeen waxaa hal mar dhacay qarax, taasoo weliba sabaysay in mashruucii uu qarxo. Mr. Wadin wuxuu ogaanay in Atish uu ka dambeeyay qaraxa asagoo weliba ka wada arsi, kadibna wuxuu u tagay Anani Atish asagoo weliba u hanjabay in Atish uu ka bari doono iskuulka. Kadibnaana ayaa waxay baraysay maamulaha ayadoo weliba ku codsanaysa in ardaydeedu uusan ka barin iskuulka sababta mustaqbalkooda waa u dhimi doonaa. Isagaas maamuliya wuxuu u soo jeedinayaa in carruurta loo ogolaan doono inay imtixaanka galaan kadibna iskuulka laga burin doono. Kadibna maamuliya arrintaas waa u ogolaanayaa, wuxuuna ku adkeysanayaa in ardayda ay guryahooda wax ku baran doonaan. Intaas kadib Nana ayaa waxay qodobkan u sheegaysa ardaydii, ayagana waxay eedeynayaan Atish maadaama waxaanan asaga ka dambeeyey, laakiinse ugu dambeyntii asagana waa u raaligelinayaa, ayagana waa iska cafinayaan, waxayna go'aansanayaan inay saxaan qaladaadkooda. Maalintii xigtayna waxay arkeen Nana oo joogta maqaayadda, kadibna waa ay raaligelinayaan, waxayna ka codsanayaan in mar labaad ay wax u dhigto ayada. Atishna wuxuu la wadaagaa cabsidiisa, isagaas Nana ayaa ka caawinaya sidii uu u gudbi lahaa imtixaanaadka. Waxayna bilaabaysay inay ardaydii kula kulanto iskuulka banaankiisa, ayadoo weli waxbaraysa waa ayna dhiirigelinaysay. Intaas kadibna maalintii ka horreysa imtixaanka, ninkii waardiyaha ka iskuulka ayaa wuxuu Atish siinayaa warqadii imtixaanka oo sidooda ah, laakiinse Atish asxaabtiisa ayaa ka diida inuu qish sameeyo, ayagoo weliba qiimeynaya dadaalkii ay soo gelisay Nana. Isagaasna markii imtixaanka lagu jiro waxay ogaanayaan in warqadan ay ka duwan yihiin warqadii uu siinayo ninkii waardiye ahaa. Kadibna wixii imtixaankii u dhameynaya si daacad ah. Kadib waxaa la gaarayaa maalintii natiijada, dhammaan ardaydiina waa ay baasayaan. Kadibna mid ayaa ka mid ah wuxuu noqonayaa ardaygii la sharfayay, isagaasna wuxuu u dabaaldegayaa guushii ay gaareen. Si kastaba ha ahaatee, maamulihii iyo Mr. Wadi ayaa waxay Nana u sheegay in ardaydeeda ay qish sameeyeen. Nanana maadaama ay ku kalsooneyd ardaydeeda, waxay ogaanaysaa in ardayda ay qish heleen laakiinse ayba isticmaalin. Maalintii xigtayna Mr. Wadi wuxuu imaanayaa fasalkii 9F, wuxuuna arkayaa isagoo eber. Intaas kadibna Akia ayaa u imaanaysay, laakiinse Akia waa uu faraxsan yahay. Isla markaasna Mr. Wadi markii uu weydiiyey sababta uu faraxsan yahay, Akshay wuxuu u sheegay in isaga uu yahay qofkii warqadaha beenta u dhibay ninkii waardiyaha ahay, wuxuuna rabay in ardayda uu ka dhigo inay guuldareystaan. Mr. Wadi hadalka ay ku dhigay isaguna aqoon wax uu ku jawaabo, wuxuuna isaga tegayaa meeshii. Dhanka kale, maamulihii iskuulku wuxuu qabanayaa kulan aad u weyn, kaasoo ardayda uu ku ogeysiin in fasalkanaan F imtixaan ku baaseen ayagoo weliba qish sameynayay, laakiinse Mr. Wadi ay ardaydii ka hor hadlayo, wuxuuna u sheegay in runta sidaas ka duwan tahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu asaga qaato mas-uuliyadda oo dhan. Sababta waxaan odhan waxaa ka dambeeya Akshay, wuxuuna sheegaa in Akshay uu yahay qofka soo diray su'aalaha beenta ardayd u soo diray, isagaasna waxa uu dareemaa inuu dembi geystay. Kadibna waxa uu Nana ardaydeed u sheegay inay dadka hor yimaadaan, asagoo weliba ku sharfaya bilad sharaf. Isagaasna waxa uu sheegay Nana inay tahay macalimiinta ka duwan macalimiinta kale, wuxuuna u sheegay inay ku saxan tahay wax walba oo ay sheegi jirtay. Intaas kadib Mr. Wadi waxa uu soo baxay si uu soo aruurso alaabtiisa, kadibna waa iscasilayaa, laakiinse Nana ayaa u soo baxay si uu la kulanto isaga, waxayna u sheegaysaa inay ogtahay in asaga uusan waxaan oo dhan ka dambeynin. Kadibna waxay ku codsanaysaa inuusan iskuulka isaga tegin. Isagaasna waxay u sheegaysaa in ardaydeedu hadda ka shaqeynayaan mashruuc cusub, kaasoo lamid ah kii ay burburiyeen markii hore, waxayna aad ugu farxi lahaa haddii asagu u noqonayo superfesorka mashruucan. Kadibna Mr. Wadi waa u ogolaanayaa. Isagaasna maalintii tartanka ayaa la gaarayaa, iskuulkoodiina wuxuu ku guuleysanayaa tartankii. Sidaas la mid ahna waxayba gelayaan kaalinta koowaad. Laga soo bilaabo maalintaasna, dhammaan ardaydii waxay bilaabeen inay isjeclaadaan midba midka kale, waxayna wada ciyaari jireen ayagoo weliba ay arkayaan macalimiintooda. 25 sano kadibna waxaa arkayaa Nana oo markaa noqoto maamulihii iskuulka. Kadibna maalintii ay shaqada ka fariisanaysay, dhammaan macalimiintii ardayda ay waxay u sameynayaan macsalaameyn aad u weyn,
sababta aan wixii awood u yeelatay inay noqoto macallimad aad u weyn waxayna noqotay macallimad iyo weli maamulo iskuulka oo dhan laga jeclaay filimkeenii maanta halkaas ayuu ku soo dhammaanayaa.